qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaal marinayo ardaydii ku guuleysatay tartanka xifdiga quraanka kariimka ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo sanad kasta bisha barakeysan ee rabadaan la qabto waxana madasha madaxweynaha ku wehelinayay ku xigeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xubno ka mid ah golaha wasiirada taliyasha ciidamada qalabka sida madaxda xukuumadda qaarkood iyo culimada diinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xufaada tartanka ka qayb qaadatay tartankan oo soo bilaabmay gugii 2013 iyadoo ardayga ku guuleystay kaalinta koowaad uu helo baabuur uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku maamusayo waxa kaalinta koowaad ku guuleystay Suhayb Keysa Cabdullaahi oo ka socday gobolka Maroodi Jeex helayna gaari haar yar oo madaxweynaha Soomaaliland ugu talagalay kaalinta labaadna waxa ku guuleystay Suhayb Maxamuud Aadan oo ka socday gobolka Togdheer helayna mobile smartphone laptop iyo qadar lacageed oo dhan $2,000 halka kaalinta saddexaad uu galay Fuad Cabdiraxmaan Abshir oo ka socday gobolka Awdal helayna mobile smartphone laptop iyo qadar lacageed oo dhan $1,500 agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland Aadan Cabdullaahi Cabdulle iyo wasiirka diinta iyo qafta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Sheekh Aadan Cilmi ayaa iftiimiyay tartanka quraanka kariimka iyo qiimaha ugu fadhiya bulshada Soomaaliland mudane madaxweyne sharaf iyo karaamo ayay ku tahay sharaf ayay u tahay guud ahaan qaranka iyo wasaaradaba in maanta halkan aad ku soo dhaweeyso ardaydii ka qayb gashay tartanka quraanka kariimka ah ee lagu magacdaray madaxweynaha qaranka tartankaas oo ay hoggaaminaysay wasaaradda diinta iyo waqafta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne tartanka sanadka kan waxa uu ahaa mid la isku arkay oo aad iyo aad u adag guud ahaan gobollada Soomaaliland buu ka qabsoomay heer gobol iyo heer degmo waxa ay wasaaraddu ku hawlanayd muddo ka badan bil waxaa markii hore uu ku bilaabmay heer degmo iyo tuulo kadib waxa uu soo gudbay heer gobol bismillaahi madaxweyne marka hore dhammaanteed baa xigeenu mahadcelinayna nicmadan inuu qaladaystay ee inaan garansiiyey ee ku garansiiyey inaad kitaabka ilaahay kor u qaado oo mudnaantii u lahaa aad siiso ilaahay bay nagu mahadcelin ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu ilaahay inoo siyaadiyo oo inoo kordhiyo oo barakada qur-aanka barashadiisa ku dhaqankiisa intaba ilaahay subxaana watacaala inoo suurtageliyo madaxweyne waxaan oo ku faraxsanahay inaad go-aamisay sidan oo kale ayna tahay markii ugu horreysay in hablaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee kitaabka ilaahay xafiday iyagana tan oo kale loo qabto waadna ballan qaaday saddex bilood gudahood insha allahu ayaad ku qaban doontaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa hambalyeeyay xufaada tartanka ku guuleysatay iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay tartankan hirgelintiisa waxaanu alle uga baryay dhalinyaradan xafisan qowlka eebbe inuu alle guuleeyo waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa culimada Soomaaliland dhammaantood wasaaradda iyo qaranka Soomaaliland oo maanta inaynu soo gaadhnay xafladdii ardaydii qur-aanka imtixaankoodi iyo tartankii ugu sarreeyey aad iyo aad baynu hambalyeynaa innamadaa ku guuleystay ilaahay ha barakeeyo iyaga macallimiintoodii iyo waalidkoodii iyo intay ka qayb qaadatayba ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo diinta islaamka inuu kor u qaadno ina waafajiyo aad iyo aad baan marwaad ugu mahadnaqayaa culimadii hawsha kasoo gashay gobolada iyo meelba kasoo gashay aad iyo aad baan mahadsantay gabagabadii tartanka waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey garsoorkii tartanka qur-aanka qaybta ka ahaa iyo culimadii tartanka ka qayb qaadatay Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland qasriga madaxtooyada